وما نعيده لمن كليده كذا إلهي وما نعيده لمن كليده كذا إلهي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا الملك استوى العالم ككجوكتان وحنو ذي لنا عيد مبارك وحنو كسرنا هي مقالة نيروبي قران حافظ إسلي وحلة الصلاة دي عيدة وحيقول سوون جرب كي يفديها هريرة هي بده هي مدرك رق علوس أو كم ده هرمود كدلين يردا أما أخيارته كسرنا مقالة نيروبي أما كنا المقالة نيروبي قابطات نقد داون إنسان واجب لان تي في وحنو ذي لوا داعينا فرحدة hambaliyada ciid mubaarak ama ciid wanaagsan wuxuu ilaahay ino soo dhameeyay ama ina kaamil yeelay bil aad u barakeysan oo ramadaan maanta waxa loo dabaaldegayaa bisha khatinkeedii oo ah maalintii ciida ahayd ragan saaxiibaday ah waxaan rabaa inaan mikrofoonka ku wareejiyo oo iyaguna inala wadaagaan ciid mubaarak iyo qof walba farxadiisa dareenkiisa sida uu wuxuu arko iyo sida uu u damaashaadayo dabcan waxaan goobta ka madhnay rag abwaaniin ah rag majaajilaystayaal ah aad iyo aad baa loo fara badan yahay fanaaniin meesha kama marna rag qalqaaliya oo geeska afrika aad looga yaqaano raggan culculus akhyaarta ah hareerahayga fadhiya waxaa ka mid ah rag abwaaniin ah majaajilaystayaal fanaaniin iyo rag kale oo hormuud bulshada u ah ama dhalinyarada xaafadda islii ku nool hormuudkooda ah garabkayga midig waxaa fadhiya abwaan igire oo naad u taqanaano أنا سيف فاهين كرينو أدر علمي بدن، and وحكو حجة عبد ولي دونك and عبد شكر دونكال، all of these names أحب كيها استغنا، and أدر علمي بدن أه، and واتشلا وأبوان وانن أنا أدي استغنا أوسي فوجان كرين سلمان دير، أركب الله واجي هر لودن شري، left these وانن أنا أدي أدر قد رجي هر، and محمد علمي استغنا هذا الكيس بدأ دنكن بدي، شاكا وهذا وحافد يا. أبوان بشير عبد يوسف وبشير يارة وبشير قاب وبشير عبد يوسف عن كسي قدبة الفنان قافوت عبد النور قافوت سجلني كاس قافوت أمر كل هذا وحيد إن كسر ده عيسى يعني كان أبوان بشير أبا دانتوي كسيد في عن لقوم مرقام لكن ما أنت دانتوي كي أبو مرقام يمين لكن واحد كلي نجيم مرقان سينا يان بانو ملاين أو أي نوع هيان سهيب يارة لفتي سحقة سو يجسي هاي وسهيب نور محمد نيك صاحب كايا نور محمد عورت كيسي ويه سلا دراد أنا عورت كي يجيبوا نقطة يا وحان مكرفون كيس كجور يجينا يا علو إسكيس يو قانتيس أبوان إجري وآه نين صاحب في دنك آه دنا أبوان كآه مجاج ليستا السلام عليكم عليكم السلام وسلام يا صاحب بدي نداونا يا سوماليات مركز تيجوا عند قرب بعد أمريكا إيدها لجارو ومت مسلك هذا مسلم يا دمسلك نموذج في غانا إنت نافتغانا مسلم يا أفهم كل هذا نقرأنا إيشا قرهان إنت سومالي دا موقت هاي أفكي نقرأنا إيشا وحن لنا هاي نبت جديد أبي نحريسي سو كتير بهاي دينا هذا المكسر شوكتان ما شاء الله حنقول ريسين يا صاحب ده إلى شوقي هريرة هاي كفردي هذا قال قول ريسو أبو مبشر كحجو قافوت كحجو صاحب كعبد شكر كحجو سلام الله دير كحجو كحجو بعيس كتر سمع يقول هذا علمي دمانتو حن لي هاي عمل كي هناك سنة إن سو سمعنا إلى هاي هنا أقبله كذنبة إن سمعنا إلى هاي هنا أقبله كاين والله كنوف فدينا إن إلى هاي هنا أقبله سلام تدي وحكي ميت هاي مركل فرحسين هاي تقرابة سلام بلي سمعنا إن تقرابة سوى تهاي وبوريا يا بري كل ويد وقتها خوان تهاي ها مركل وين سلام هنا حنك سيدبينا يا صحيح كي وين سيد وما هتصن تهاي مركل ولي بقى أدنى نوف فرحسنا هاي برامشكا وليو صاحب كان افكار ودادين يوتيوب لان تي في
انت هو سلامينا رير جبلان دما هو سلامينا درشا كوسو سوتي وحان لنا ميد خير قبطه الله يدين كغدغو سيدا لوغو عيدو كلا ميد لوغو عيدنا الله يدين كغدغان لا يحي سومالي وين او دون وا سلامينا رجع علوس هلكا الى فدي لفتي ودو وان سلاميا غوغشان كو سلاميا ابوان بشير هلكاس غافوته نينكا حقا اوسي جيرو انا ان نور اخو كاسي ميد يحي دما وا سلاميا رجا شيكون كلا واي سوكا يهارينا بل سلامته هرتا لا دمهي بسم الله الرحمن الرحيم ان ومال فرحدت وحن مرتي ونهي تي في جوبلان ان اد بي فرحدنا او تاي انو تي في جوبلان مانتا انو محل جيري هور فدينا او برنامج صاحبك افكاد دادينيو ولي با انو كا قيب قادانينو ان اد بانو سلامينا امه اسلامك ميل كاستو اي كلا جوغان غار اهان وحن سلامينا ري جوبلان ان عسكر شعب يو عيد كاستا وانو سلامينا doorashada ku soo socotana aad baan ugu duceynayna waliba cid dan u ah Jubaland baan rajaynaynaa inuu soo baxo asxaabtii sayidkaanu nahay insha Allah uu soo baxayaa en aad baan idin salaamaya abwaanka ku wareejinay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halka waxaan ka salaamaynaa dhamaan ummada muslimiinta si guud si gaar ahaaneed waxaan u salaamaynaa dadka Soomaalida ah ee luqadda Soomaaliga ku hadla sigaar ahaanadna waxaan u sii salaamayna Jubaland on maanta ayaga marti u nahay waxa ku faraxsanahay maanta inaannu la qaybsanayna tahniyada iyo farxadda ciida inaannu maanta la ciideyno oo aanu la wadaageyno ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa doorashada ku soo fool ee ku soo socota inay u qabsoonto si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo iyadoo xabaab buuq iyo qashqashaad jirmin ay si wanaagsan ugu dhacdo wixii ummada dan waxaan ilaahay oo ayada meesha ayada hawga soo saaro assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan aad iyo aad baad u mahadsantihiin aan akhyaartii dhankayga midig aan si fiican bay u soo guteen salaantoodii iyo aan hordhacoodii Abaan Bashir madayn sanahay aad baan u salaamayaa salaantan waxaan kaga bilaabayaa akhyaartii gogosha fadhida abwaanada iyo fanaaniinta iyo wariyayaasha bahda TV ga Jubaland TV waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta joogto waxaan si gaar ah u salaamayaa bulshooyinka Israa'iil Jubaland ee maamul goboladka Soomaaliyeed waxaan salaamayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Al Sayid Axmed Madobe waxa kale oo aan salaamayaa maamulada Soomaaliyeed oo dhan xildhibaanada Soomaaliyeed madax dhaqameedka bulshada rayidka ah culimada diinka dhamaan inta afkeena garanaysa hooyo waan salaamayaa waxaan leeyahay dhamaan tiin ciid mubaarak ciid caafiya kullu caam wa antum bi khair sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo minnimo iyo Soomaali oo guuleystaan insha Allah ta'ala rajaynaya wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillaah allo anumaan toorta dad farbada ama salaamayaa ummada muslimiinta oo dhan inta jiifta inta taagan inta fadhida inta wa salaamayaa kullu caam wa antum bi khair ummada muslimiinta oo dhan meel ay joogaan baa waan salaamayaa salaan kal iyo laba wariyasha salaamayaa tifiga Jubaland abwaaninta iyo riwaayadeysta riwaay maxal dhijri iyo tala metatulistiyasha inta baa waan salaamayaa waxaan ayadan u duceynayaa doorashada Jubaland maanka ciidda dadka muslimiinta ee Soomaa sida ay ugu faraxsan yihiin dadka Jubaland jooga iyo wada faraxsan inay doorashadaas u dhacdo ayaan ilaahay uga rajaynaynaa wassalamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh aan aad baad u mahadsantii waxa soo dhamaatay qaybtii hore salaamaha iyo tahniyadaha ahayd dabcan markii hadda la arko igire Cabdi Shukri Abwaan Bashir qof kasta wuxuu filan ama wuxuu isu sii diyaarin goosha ku qosli lahaa oo ku sii galgalan lahaa waxa weeyaan ruuxa dadka ka qosliya bilaandiisa dadku ku qoslan waaga dambe oo isaga qosol ka sameysan hadda ruux idin ka soo horbaxay waxaan u maleeyay inuu xanaaqay in qof walba inuu qosol uu sii diyaasto xataa haddii idinku xanaaqsan tihiin bal hadaan mikrofoonka ii roob dab idinku soo celiyo mar labaad maxaad bal bulshada kelmad oo aad la wadaagay ilaa waana ciidi maalmo badan oo inuu soo joognay ayaa fara badan oo inuu soo maray waa dhameeyay inaad dhameeyeen moodi dibbe kugu soo rogaal celis waa hadda salaanta meel ku ekeen waa isla salaanta ma ku dhex jiraa qaybtaadii dambe abwaan kuma dhiibti abwaan iga fuci abwaan i furo abwaan kay furanaya abwaan kay furanaya abwaan i furo waxa la yiri meel ay laba qolo isku laysay buu yaa qolo la jabiyay iyagoo ragii intii badnaa intu dhamaaday god ku jiray laba noos dhowr noos oo hadhay
yanin iyo wiilkii ba ku jiray yanin iyo wiilkii ninkii ba isiri aad madaxa kor yar qaado bal fiiris aad ugu yakalkaas ay xabad ka tulacday oo soo noqdo kaga soo wiilkiisa ku yiri aabo he ma ku dhalay buu dhaha iga garid buu dhii ki yaraba kor qaado kaga rid sido kala say isagii la sagtay ki kala isna isiri wiilkaaga iska horbari aabo markuu yiri isagii yiri ma ku dhalay isagii ka horbari marka hadda iga ridi ha iga ridi bi hadda maraysa waxa weeye wax badan oo aan abuun kaga rido horta ma hayo baala dameeraha marka la kaxaynayo hag baa la yiraahdaa hag baa la yiraahdaa ha mid marka nin ha hagta iyo kirta nin marka daalan oo dameer jiidahayo wax u eryala yaa mid kaloo isna daalan baa ka hor yimid oo shoo isna mid dameer u lahaa ciyaalka u dhaamisid raadinaya kulkaas ku yiri warran dameerta hagii soo dhe markaas wuxuu yiri hal hag baa igu jirto taydii baan leeyahay dahid buu marka hal hag baa aniga igu jirto halkii hagna waan ku tukaday aad baan u daalanahay khayr badan baan tv-ga iyo wariyaashada u rajaynayaa aad iyo aad aad mahadsantihiin cabshi waa sheeko hadda kahor dhacday bay ahayd ceel ba waxaa jiray meelahaas ku yaalla waliya haluul baa leeyahay saana loo haluushaa waan malaynaya ha ceelku marka qofku markuu gelayo sidaan keliya u gelayaa dabadabana uga soo baxaya toosid baa sheegaysaa saas u gelaya ha maba jira waxaas saan u galaa mid yaroo geel jiraa baa wuxuu arkay islaan soo aaday ceelka haluul ahay oo saa u gashay markuu arkay inay saa u gashay buu kala daba yimid islaantii adigu waa laga adeegtay ninka waa carara hadhowtii islaanti way soo baxday mase maxaa ii dhiibatay waxbaba joogaa dharrada waana dhaawacata wax haluul ka yimid islaantii barabara intay waddada istaagtay beelaa leedahay yaa shalay haluul tegay saana leey maxaa dhacay sale iska daaduu ka baxee wax haluul tegay sheega marka wax jubbaland tegay hadaba la hayaa waxay nagu soo biiray nin la yidhahdo cabdullaahi ibraahim cabdullaahi soo dhowow aye magarafoonkaa marti kuwa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan salaamayaa ikhyaarta meesha fadhida ee sharafta leh ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr dadkoo dhan gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto waxaan salaamayaa gaar ahaan meeshaan ka soo jeedo oo ah dadkuna afdheer ay u yaqaanaan aniguna af jannaan u aqaano marka waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak waantum bikhayr kulluhum dhammaanteen soo dhawaaqda ikhyaarta anigu waxaa le anigu dhanka gabayga kuma fiiciniye jaajaalayaashan laakiin ka mid ah haa laakiin dhanka gabaygiiyo kuma fiicini laakiin haddii laygu dari lahaa dhanka riwaayadah waan ka yar hadhadli lahaa waan u marayn marka waxaan leeyahay ikhyaarta meesha ay nooga sii wada laba nin baa walaal ahaa mid yar iyo mid weyn sidaan hadda isku nahay labadeenna oo kale sidaan hadda labadeenna isku nahay oo kale marka wuxuu sameeyey marka labadii wiil waxay hanti ka leeyihiin geed timira iyo sac balaag usucu ka cabo oo meesha ku taalla aabahood marka waa nin weyn wiilka weyn ee duqa soo raaca suc caanihiisu iibgeeya sheekadu say u dhacaysa ma ogtahay ka yarna sacaasu raacaa ka yar sacaas wax nacfiya oon raacidda ahayn kama uu helo wuu raacaa wuu soo dheelmaa wuu seexdaa raashinka xataa loogama caddeeyo caanahana waa la iibgeeya timirtaas ayaa laga soo guraa midho iyagana waa la iibgeeya ninkana marka nin ganacsiga ku jira aweyn oo xoogaa qoqoyaan iyo waxaas ku dhaama ka yar ujeeb qoyan yahay duqii allahu raxmada uu wafaaday way ka takarisay waxaa soo hadhay labadii wiil wiilkii marka hawshiisiibu iska sii watay maamulkii iyo suuqgeyntiina ninkii kalaa isku darsaday markay xoogaa arrintu sidii kusii socotay baa wiilkii yaraa yaa oday buu arkay ay deris ahaayeenoo laba caagadood wata adeeroo i waraabi buu yidhi midna waa biyo midna waa caana tii caanahayd buu dhiibay duqi wiilkiiba caanihii cabbay oo aad bay ula macaanaadeen wuu kusii dhegay
in laga yar rujiya la damcay uu ku sii dhagay hadana aanihi markuu duqo ka yaabay wiilku soo cabay yirni oo aan jecelida gaas yiri aan aad bay macaan yihiin aad bay macaan ah gaas yiri saacana aad wada tahay maxaa saagu aan jecelada ma ba arkay wiil aanis indhaha ma saaro gaas yiri okay haddii aan dhasaarin neew abahayna u dhintay wiilki weynaa ba hawshi la wareegay sida aan buu maamulka oo u wada aan wuxuu yiri niyahu waxa tiraahda xoolahan halay noo qaybiyo wiilka weynow sidaas aad sidkaaga caanahan aad ku lahayd percentage-ka aad ku helaysaa wiilkii wuxuu la soo istaagay halay noo qaybiyo caanahan odayaal baa yimid inay nimankii xoolihiiba timirtii iyo caanihii iyo wixiiba loo qaybiyo yaa la damcay ninkii waa soo boodo waxaa la yidhi saci waa kan ma qaarhorahaad qaadan mise qaar danba waa kii yaraaye qaarhoruhu yidhi ha geedkii timirtaaba loo yimid geedkan ma korbad qaadan baa la yidhi mise hoosta gunta buu yidhi go' baa yaalay weyn go'an ma maalintiibaad qaadan baa la yidhi mise habeenkii maalintii buu yidhi kii yaraa wuu saxan yahay de wuxuba isleeyahay un xalaal iftiin baa la qashay shuu maalinta haroon buu isleeyahay wuu baxay kii yaraa isagoo maalin dambe haddana aad u rafaadsan oo xaaladdu ku xun tahay oo gu'iyo habeenkii uu huwanayana waayey yuu wuxuu ku yidhi odaygii baasa waad iga dartay cuq baa la ku rid xoolihii saasaa qaybtii u dhacday oo annaga saasumaan dooranayayo hadda halkaas wax ku dambeeyey wuxuu yidhi niyahu dhegayso adaa wax kharibee aroortii markay tahay saca la lisayo waxaa tidhaahdaa budh soo qaado saca un barta foodaa ku dhufo ilaan qaaro adaa leh yaan dhiilba lagu lisay marka dambe waxaa lagu dhihi war niyahu aan qaybsanno wada maalle sacadaa saadi dhiilkii loogu bilaabo sici barta sankaa ku dhuftay war maxaa leeda warkada maya qaararaygan dilinayaa wey warkada qaararaygan dilin qadamaha wada maalle qaararaa daabaa la yidhi caanihii buu helay ninkii wuxuu yidhi cuquba ku dhacday qaybtii hore waan ku guulaysanee halkaas wax maraya timirtii baa dhasoo maaha gudun soo qaaduu yidhi subaxa dambe gunta un kaga bilow warkada warkada markii la yidhahda qaybtaydaan goosanayaadhe kolka dambena qayb baad yeelan buu yidhi saasaad midhaha ku yeelan inta badan sidii buu yeeshay muddu intii labadii maalaya wiilkii yaraa waxaa yimid go'ii baa yimid go'aan kala hata aroortii markaad baxdo berkada un ku rid kaga tag isagoo radsan fiidkii kala soo baxa markii la damco in uu ninkii huwado aad habeenkaagii hoo wara un dheh anu maalintaydi waan radsanayay wiilkii wuxuu yidhi nimaan wada huwanahay naga radin baalke balinooda run ahaantii ninkii saasuu xaqiisi ku soo dhacsaday sheeka adiga qoslisay baa dhanna xigmadaha sheekaad xasuusisay iidda xidhiir la leh maalin iidee dhacday oo maanta kale ah waxay ka dhacday waddamada dibadda mid ka mid ah nin baa carruur dhalay meel buu degenaa carruurtii baa waxay ku dhaahdeen waxaan rabnaa inaad noo iibiso dharkii iidda oo aad na geyso meelaha outka la yidhaahay ee iidda la aadee qorxaha badan inaad na geyso sida halkanaynu joogno oo kale dee ahaade iyo meelo kasii fiican bay carruurtii ku yidhaahdeen moogtay ninkii dhalay inaad na geysaan rabnaa kadib odayga wuxuu ku yidhi ayeeya xanuunsanaysaa ayeeya marka waa hooyada isaga dhashay dee marka horey umuu barin dee moogta horey ayeeya waxay tahay umuu barin oo umuu sharixin oo lama xidhiirsiin oo umuu fahansiin ha ayeeyaad leedihiin ayeeya carruurtu may garanaya inay waddan tahay inay qof tahay inay dowlad tahay yaa dee waxay tahay ma garanayaan kadibna carruurtii baa ayeeya ka raadsaday ayeeya moogta xanuunsanayso ayeeya soomaaliya ku xanuunsanaysa u dhaha ayeeyo baa xanuunsanaysaa carruurtii islaantii bay ka raadsadeen marka ayeeya lamaha mana garanayaan dee waxaa lala wuxuu qofkaniya waxa laga wada ayeeyadan ma fahansana maalintii dambuu shaqo aaday kadibna telefoonka guriga yaalle linelineka yidhaaho baa soo dhacay telefoonka marka soo dhacay baa mid ka mida carruurtii meesha joogta wiila baa telefoonkii qabtay kadibna markaasuu ku yidhi hebel ma jooga waa odaygii dhalee hebel ma jooga waa aabahood moogta markaas maya adiga waa kuwa markaasu yidhi adeerkiin baan ahaayo soomaaliyaan joogay u sheega ayeeya dhimatae u sheega ayeeyaa dhimatay kadibna telefoonka iyagana saarin buu yihi yes yes ayeeyaa dhimatay yes ayeeyaa dhimatay kadibna kuwii kale kusoo orda carruurtii kale buu kusoo orday markuu carruurtii kale kusoo orday buu u yimid oo ku yidhi ayeey way dhimata farxad markaas damaashaday yes ayeeyaa dhimatay talo aaba goormu imaanaya allaab meel hebleynu aadina halkaanu aana geesa odaygii baa soo muuqday gabadh gaarigiisi wata markuu baakin guriga damca inuu dhigo bay ku yaaceen markaas yidhahaan yes aaba ayeeyaa dhimatay yes ayeeyaa dhimatay yes ayeeyaa dhimatay meesha mana geynaysaa
علي تعال واحد عاي أضيقي اللي هم رواكوا دعي عروتي أفكي ما يقانن أيه واحد تيمو فهنسين خري موقت شهد أقومه بحن قريبة أطالو إسلامي هويدي بعد ما تي نينك دي موقت دي سمورال بيسكون ها حالات بقى حماة تي نينك هو تشرد أعرف في عم بسمي إنه سقفت ما ماشى كده لين وصوت بوجو عن صدر هيك وصور هري هو جاي ماشي إسلامي أيه كده ما تي في مجال دي بوجي سيدي إسلامي موقت تي دي كقريبة عروتي أنا كبرتين أيه واحد تاي ها مرك أنا يو شكرا يا حسوسي. and good هم بوحان أنت أكوسو قبل قبلين هذا برنامج كي and عيد مبارك أما دماشات كعيد أنا قلت لك جلي شكوين كي إذا كقص لي أنا قلنا كقص لي and أدي أد وحان السلامينا أنت يا خيارتو سلامين وما درير جبلان شعبك ما دحضة and وجوه الرجال مدحوين أحمد محمد السلام and أجا سماه تي في عبد الرحمن مصطفى يتمان هالوضع هذا تي في جبلان ملك استوي شجان أدي أد بان السلامينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.